haddii aad rabto inaad guri cusub inaad dhisato waxaa jira guri walba oo la dhisaayo there's a 10 phases of building a house gurigaas waa inuu maraa this 10 phases ilaa from A to Z maanta waxaan ku sharaxayaa gabi ahaantiisaba gurigaasi qaabka loo dhiso meesha laga bilaabayo ilaa meesha ku dhamaanayo ayaan ku sharaxi doonaa maanta walaal soo dhow magacayga waxa la yiraahdaa Daahir halkan waxaan kaga hadlaynaa real estate investment wax loo yaqaan personal development waxaan ahay the founder of Sahan Investor waa platform dadka Soomaalida ay ka bartaan real estate investment insha Allah nagu soo booqo sahaninvestor.com haddaad rabto in arrimaha guryaha aniga ka caawiyo ama guri cusub inaad iibsato haddaad rabto insha Allah nagu soo booqo website-kayga sahanrealty.com waan ku bilaabaya so guriga marka la dhisayo waxa ugu horeeya the first thing lagu bilaabayo guriga wax loo yaqaano plan and design waa the first step way so taas oo ah guriga waa inuu leeyahay wax loo yaqaano blueprint ama haddii aad builder la kulantay waxa ku siinaya wax loo yaqaano house plankaas guriga nashqada loo dhisi lahaa iyo waxa kale oo marka koowaad phase 1 la marsiinay guriga waxa loo baahan permit inuu ka soo qaato ninka builderka county inuu ka soo qaato waxa kale oo the other one loo baahan waxa loo yaqaano compliance with local regulation oo ah wixii sharci ahaan ama zoninka wax walba in lagu xadgudbin inta taasna waa phase 1 phase 2 waa wax loo yaqaan side prep way tan waxay sameeyaan waxay jarayaan cooska jarayaan waxay soo ogaanayaan wax loo yaqaan drainage kama bulaacadaha meesha ay yihiin waxay xaqiijinayaan wax loo yaqaan soil stability in carrada xasilan tahay soo guriga hadhow foundation meesha ku fadhisanayo hadhow meel dhaqaaqaysan ahaan iyo waxay level up ka dhigayaan carradaasi si wada sameeyaan 3 wax loo yaqaan waa footing kan oo ah waxay sameeyaan wax loo yaqaan excavation dhulka meesha inay qodi doonaan oo ay u sameeyaan doonaan meel walba meesha wax mari lahaayeen step 4 waxa sameeyaan wax loo yaqaan foundation construction foundationkii meeshan waa meesha ku shubayaan shamiindada ku shubayaan waxa sameeyaan basementing waa sameeyaan guriga qaybta ugu hooseysa dhan shamiinda ay ka wada dhigaan badanaa way qorayaan markay sameeyaan footingka ay sameeyaan qodeen waa qoditaankaasi waaye laakiin hadda waxay ku shubayaan shamiindadii foundationkii hagaajinayaan gurigana meesha lagu ogaanayo waa inuu basement yeelanayo in kale Number 5 waxa ay sameeyaan wax loo yaqaan framing kan oo basically waxay dhisayaan walls ki darbiyada dhisayaan iyo dhulka dhisayaan floor dhisayaan iyo roof dhisayaan intii dhisay isu geenayaan so roofka markay dhisayaan waxyaalaha ay kamid yihiin waa qaybta structure-ka guriga kamid loo dhisayo kamid yahay oo ah waxay isticmaalaan material fara badan isticmaalaan jira oo shingles ama tiles ama metal sheet waxyaalaha midkood isticmaalaan iyo wax loo yaqaan proper insulation oo ah waxyaalahan hadhow inuu like qayli iyo wax noocaas inuu gurigaada ku soo galin iyo wax biyaha ka taxadaro loogu talagalay number 6 waxa weeyaan wax loo yaqaan exterior finishing wax la jira so tan waxa weeyaan waxyaalayaasha waxa sameeyaan sidingka paintingka wax loo yaqaan trim work jarayaan iyo installation of doors albaabadana ku xirayaan iyo daaqadaha ku xirayaan hadda qaybta lixaad qaybta toddobaad waxay sameeyaan wax loo yaqaan interior rough-in qaybtan waa qaybta plumbing ay sameeyaan oo ay kamid yihiin oo ah waxyaalayaashaas oo kamid ah waa electric wiringka ama waxay sameeyaan the heating iyo ventilation air conditioning ka gelinayaan iyo waxyaalayaasha kale qaybta sideedaad waxay sameeyaan wax loo yaqaan insulation and drywall insulation kan waxyaalayaasha ugu muhiim waa guriga inuu insulation leeyahay taas oo ah waa waxyaalayaasha ka hortagaya guriga qayli hadda banaanka ka maqlayso kale inaad maqlaynin waxa kale waa xilliyada winterka kale qawga guriga soo galaayo kale bay ka hortagaysaa installationkaasi muhiim aad u yahay number 9 waa interior finishing ay sameeyaan so waxyaalahaas oo kamid ah inay sameeyaan flooringkii ay sameeyaan cabinetkii sameeyaan ku dhisayaan iyo countertopskii hadaa rabto dadka qaar fadhi waxay jecel yihiin jikadooda in si qurux badan loo dhiso iyo waxyaalaha fixture lahaa waa lightkii waxay ku xirayaan wana paint garanayaan iyo wallpaper ku sameeyaan so number 10 waxay sameeyaan last waa final touches way ton and landscape sameeyaan mostly waxay sameeyaan oo kale light fixture sameeyaan landscaping ku sameeyaan waxa kale oo sameeyaan the driveway fix garanayaan ay hagaajinayaan guriga driveway ku leeyahay garage ka for example detach ka baxsan kale waa qaybta ay gabagabeynayaan way so overall this is 10 steps oo every guriga isticmaalo hadan aad ka waxaan ka booday the steps aan ka booday oo adiga garanayso insha Allah comment noogu soo qor insha Allah darabta gurina ibstaniga waxa ka soo qortaa website-kayga sahanrealty.com darabta real estate investment barato ay kamid tahay buy and hold fix and flip subject to wholesaling insha Allah noogu soo booqo website-kayga sahaninvestor.com assalamu alaykum